Ayetler Kur'an-ı Kerim'de Fari bu nöfrün yehey Sayın çok iyi değil. Hakkı çok iyi sür. Allah Allah, yuhal evi yanda. Bismillahirrahmanirrahim. Fari bu nöfrün yehey Vahan salamaya dhammaan mudanayaasha iyo marti sharafta ka soo qayb gashay fadhigan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Shirgudoonka mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib waan halkan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha soo xaadiray iyo sidoo kale kuwa maanta aanay waqtigan u saamixin inay nala joogaan golaha. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah soo jeedinayaa shirgudoonka golaha iyo xogeyaha guud oo fadhigan qabanqaabadiisa iyo isyeeristiisa lahaa. Mudanayaal, anigoo idinka mahadcelinaya waqtigii dheeraa aynu soo wada shaqaynay iyo waayihii dheeraa ee aynu soo wada marray mudanayaal, waxaan maanta golaweynaha sharafta badan isugu yeedhay inaan idinla wadaago go'aan muhiim u ah taariikhda golahan iyo taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo ah inaan isu diyaarinayo inaan banneeyo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee aad ii doorateen idinku iguna maamuusteen, kaasoo waqti dheerna aan idinku matelayay isla markaana codkiina iyo kalsoonidiina aad igu siiseen inaan idinku hogaamiyo muddadaas. Mudanayaal, waxaynu ahayn hal gole oo ka kooban 28 xildhibaad oo uliya diirkeeda 12 sano ee golaha aynu ka soo wada shaqaynaynay waxay naga geeriyooday 12 xildhibaan oo saaxiibadeen ahaa oo kala ahaa marxuum Maxamed Nuur Cismaan Aare, marxuum Maxamed Cumar Jabaabul, marxuum Yuusuf Maxamed Cali Tuke, marxuum Axmed Cabdi Siciid, marxuum Aadan Tarabi Oogle, marxuum Axmed Maxamuud Maxamed, marxuum Axmed Ibraahim Daahir Axmed Weyne, marxuum Fuad Sheekh Maxamuud Cabdalla, marxuum Xariif Siciid Bulaale, marxuum Maxamed Barkhad Miigane, marxuum Ibraahim Maxamuud Xuseen Dhaadheere, marxuum Xamse Maxamed Gaadi Weyne. Mudanayaal, waxaan si naxariis leh idinka codsanayaa inaad walaaladiin faatixada umartaan. Aamiin. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, naxariisii jannada Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen iyo dhammaan mashaacigana sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Eebbe ayaa ballan qaaday in naf kastaa dhadhamin doonto geerida. Waxaa kaloo u ducaynayaa guddoomiyeyaashii iyo mudanayaashii geeriyooday ee golayaashii inaga horreeyay ka tirsanaa mudanayaal, sidoo kalena xildhibaanada inta xanuunsanaysa maanta ee aan fadhigan u helin nasiib inay ka soo qayb galaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad baxsan ah inuu siiyo anigoo si gaar ah u xusaya odayga golaha xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Ibraahim Kacaan. Taariikhda golaha iyo horumarkiisa. Mudanayaal, inta aanan u gudbin go'aanka taariikhiga ah ee aynu halkan u wada fadhino maanta, waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo taariikhdii golahan soo maray, waxqabadkii iyo horumarkii golahani sameeyey, caqabadihii naga hor yimid muddadaas, iyo wixii aynu ka barannay marxaladaha kala duwan. Mudanayaal, sidaad la socotaan
golahaani wuxuu aqoolihii 29kii September 2005 la soo doortay. Waxay nala wareegay waan jecelay inaan xasuusiyo duruufihii aynu ku soo shaqaynay si aynu u garanno wixii noo qabsoomay iyo caqabadihii golahaan inaga hor yimid. Golihii naga horreeyay waxaan ka dhaxalnay oo aan kala wareegnay hal hool oo shir ahaa oo ahaa mid kooban, dhisma ahaana loogu talagelin inuu noqdo gole baarlamaan. Wuxuu ka koobnaa 5 xafiis oo keliya. Shirgudoonku 1 xafiis ma wadaagi jiray. Shaqaalaha golaha aan xilligaa golaha ugu nimi waa 22 iyo 2 agaasimo waaxeed. Qaabka xafiisyada gebi ahaanba ma jirin marka laga tago 2 kombiyuutar iyo 1 teeb. 6 guddi hoosaad oo aqalka golaha noogu nimi may lahayn xafiis, xoghayn iyo agab shaqo mid ah. Waxaan golaha kula wareegnay 23 xeer oo ay sameeyeen golayaashii inaga horreeyay. Miisaaniyadda goluhu waxay ahayd 3 bilyan oo shilin Soomaaliland. Mudanayaal, maanta Ilaahay mahadiyay, goluhu waa mid aada uga duwan, isla markaana waxaa lagu farxaa inay noo qabsoomay muddada aynu ka wada shaqaynay. Waxaa ka mid ahaa dhisme xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaanqaadaysa baarlamaanada dunida, kana kooban xafiisyaad u tiro badan, howlal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay waxaa ka mid ah howlkan aynu maanta fadhino. Waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay 5 gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah Awdal, Saaxiib, Togdheer, Sool iyo Sanaag, si shacbigu ina soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan, shacbiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey. Tirada shaqaalaha goluhu maanta waa 153, waxay kordheen 7 jeer. Miisaaniyadda goluhu maanta waa 7.2 bilyan, waxaanay korodhay 7 jeer. Tirada agaasimayaasha goluhu waa 10, halkii ka ahaayeen 2. Guddi hoosaadyadu halkii ahaayeen 6 waa 10. Waa sidoo kale horumar weyn laga sameeyey habka goluhu u maro samaynta shuruucda cusub ee dalka, kaabista iyo wax ka beddelkooda. Waxaa kordhay ka qaybgalka dadweynuhu ka qayb galaan iyo dhageysiga shuruucda goluhu ka doodayo iyo samayntooda. Waxaa golaha u qabsoomay inuu tababaro badan u sameeyo xildhibaanada iyo shaqaalaha golaha wakiilada. Maanta shaqaalaha goluhu waa isleeyahay oo kuwa ugu tayo fiican hay-adaha dowladda. Waa xusid mudan inaynu xiriirho badan oo dibadda la samaynay baarlamaanka dunida ka kooban, waxaana xusi karaa inaynu goobjooga ka noqonay Commonwealth Parliamentary Association. Waxaa golahani soo maray, wuxuu soo saaray wargeys 3 biloodle ah iyo website keliya sida la sheegay hay-adaha dowladda ee shaqeeya ee la abriid karayo. Waxaa Ilaahay mahadiyay ah inay noo suurto gashay inaynu 52 xeer oo dhaqangal ah u samayno dalka, kaasoo u dhigma 26 dhammaan xeerarkii laga sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliland. Halka dadka qaar ku tilmaamaan gola fadhida, waxaan Ilaahay mahadii inoo suurto galay inaynu 20 xeer oo dhaqangal ah u samaynay. Waxa kale oo inoo qabsoomay in golahani muddadaas uu soo saaray 360 go'aan gole oo dalka dan u ahaa ama parliamentary resolutions. Caqabadihii iyo duruufihii golaha soo wajahay, waxaynu ku soo shaqaynay duruufo iyo caqabado badan, mararka qaarkood aada u qallafsan oo saameyn ku lahayd isbeddelka siyaasadeed ee dalku soo maray, sida dib u dhigii doorashooyinka ee xukuumadii kala dambeeyey ee udub iyo kulmiye. Isbeddelkii labada xukuumadood ee kulmiye iyo udub, furitaanka ururada iyo doorashadii golaha deegaanka, hadhitaankii u hadhay xisbigii xukuumadda ee udub oo maanta
صدح يصد الحلبان وكتر تناح اسم قاسي أي ما تقول هاي جريت شوقة مدن أيام قلهاني أنتي وشقيني عقبضي يعني صامرني كود ومدنا أما هو هو محكم ذها إن حكومة دي كانت دبية سلمان الله أيو قلهم وأي إن قلها وكيلة تسيد من حبانانيا وشقيه وإن قاني مرر كغارك إن قلها الله مرر كغارك ده قلها عيدا لقوه ويجي أولا طولبه وهاودا بي نوفمبر 2014 مرر كغارك وحد عضي إن أرماسي أي سببات إن مواطنيني أي كبير يودان قولك الله بعض إسفهم كبلشدة يا الشقادة قولها وكيلة هو آدو اللي ذاتي وحد كدر إيه ميسا إذا إنت عنك فرسي قلهاين يقولها لو سوي تشيريو هذا يقول سيدا مضاحة المسؤولين تسرسرع يطلق وعدو سالي دي كفلان إن مشرحة صاحب كايا يدك كايا دوميها كومية مشرحة مدهوينها كومية وكتشيري هذا لو كنت رأيه قلها مضاشي دافركا كارغادة شدا قبل كتقدير سوى كنت المامي قلو فرديدا ونكو ايدي يقولها هاول حكومة دولهاي وقلوه الوحكة قبوهاي سعر بارلكا هل تاسنا وحالي محكة بشيدي حكومة وحيدنا عقبت وين إن جوا هاي مرك مدة دير سوي شري إسامة غير سجا كراسي دا دلها وكيل لا أرين تأسس لك ورقة بتان وها مدحوي عشان وجد سؤال له شري إنه وجد صار يدور أصي عشان دينه بهاي وجد دي لا مانع لا مصاري فكم مدة سوي شيء دينه إن أرين تالو مقصده لقونا دي خدود إن أرين تالو سمعيو سيو دي خدود ويقولون أنهم يقولون ومرر قطار كودا يدعضي إن المحكمة دموغين حير القائمة مضان أيام وحيدون عقبة دموغين حيد وحيدون عقبة دموغين أحيد إلى الله أنت حسانة مضان أيام شبار رمانك ومرر بعضان دعضي إن عيدك وأمانك حلي بعد نظا كقاضو حسانة دي على هايات أما الله جراءه أما الله مذن يا يدمان يدو عقب يدو أشيران عقبات هذاس أنا صور شيء جاي يقار كله وكم قدام ناين قلها هذا نوح ما أنت إلهي مهدية إن النولي نهاي قلها إسكت وبن وهذا الشقيين يا سيب وحدنا وهذا الشقيين يا قلها ديمقراطية oo doodiisa iyo difaaciisa habsami u guta isla markaana shacabigu ka qaybgalkooda ay leeyihiin taasoo arin lagu majirto dhamaan gobolkan aynu ku noolnahay iyo mandaqada aynu ku noolnahay iyo dalalka aynu jaarkanahay mudanayaan waxa in badan ku dadaalay oo ii suurta galay ilaahay inuu asturay isku wadista golahan iyo ilaalinta maslaxada guud ee qaranka anigu ka duulayay dhowrista sharciga ilaalinta karaamada iyo sharafta mudanayaasha golaha iyo metelada shacabiga ee soo doortay mudanayaal go'aanadii iyo gabagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2/8 sanadka 2017 waxaan ku qanacay isna markaana go'aansaday inaan baneeyo xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland
waan idinka rajaynayaa inaad ugu taageeri doontaan arintaas. Fadlan mikrofoonada yala daari. Anigoo aaminsan in bedelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hannaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shirkadda. Udanayaal, inaan ka degay xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu maaha inaan ka tegay shaqadii qaranka ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mid weyn oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Oo lagu tartami doono 12 November 2017 hadii Eebbe. Mudanayaal, hadii Eebbe idmo markii aan ku guuleystay himiladayda ah hoggaaminta dalkan, waxaan idiin ballan qaadayaa in golayaasha sharci dejintu si dhammaystiran u helaan madax bannaani buuxda, lana ilaaliyo xasaanada iyo sharafta ay mudan yihiin golayaasha qaran. Waxay xukuumaddaydu xoog saari doontaa xaqiijinta madax bannaanida dalka iyo helitaanka ictiraaf buuxa oo qarankeennu u helo beesha caalamka, dhisidda cadaalad iyo garsoor madax bannaan, maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xallinta sicir bararka aafeeyey ummadda reer Soomaaliland, kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada bulshada, daryeelka shaqaalaha iyo ciidanka, oo abuurista dhalinyarada fursado shaqo oo loo siman yahay, la dagaalanka qabyaaladda iyo qoqobka aafeeyey qarannimada. Ugu dambeyntii, waxaan dadaal badan u geli doonaa midaynta bulshada reer Soomaaliland. Waxaan ku soo koobayaa aragtida iyo himilada aan qabo jaduciyo ka mid ah maansadii dabataxan ee macallinkii, mufakirkii iyo meesayaha kii weynaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye tiriyey. Waxaa maanta ii daran qaran haga dadweynaha, qarad damal sidiisii loo dallaalaybaysto soo taabta darafyada, qaran aan dirsooc jirin, qaran aan lahayn dulin, nabadoonka beeshiyo raacatada dulsaarku ah, qaran aan dirsado oo aan aniga oo aan isku kaydirin, qaran iga soo dara, qaran iigu soo dara oo aan iga sii darin, qaran gudaha daafaca dibaddana aqoonsi leh. Mudanayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si xafidaan, inaad is saabaxdaan oo iscafidaan, isu dulqaadataan inta muddada xilka idinka harsan ee aad ka shaqaynaysaan oo aad ku shaqaysaan isku duubni, wadajir iyo walaaltinimo. Soomaaliland ha noolaato, ha samaato, ha sugnaato. Wassalaamu calaykum wabillaahi tawfiiq.